بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على المرسل على أرسل المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في ملئ عليهم الدين. مركو ورالكم حق السلام يا مدومية حسب قوضني وشرح عانا حسب قوضني وسوى نسقنا الشرف لأوريتي حلكي وهي وكاها مدومية بارلمانكا. هلكم حق السلام يكالي من شرح بحيجينكا حسبك وضني وحنك السلام يا مضحك كلاه هو جنة ذله حسبك وضني وحنك لو أنك السلام حيجها جود هلك وحنك لو أنك السلام يا مضحك كلاه حسبك كل هرب وصوب بيري يكوي أنت يدي دم بيه كصوب بيرت بحنك السلام يا يدلني يردي يا وينك تاجر يا شا يوم مضحك حسبك وضني ها أنت هك بعدي وحنك على هلك ما أنتين الجواب كبحيو هذا لله قيوك الصيري أو صوف راي قدوميها حسبك كلمية حسن قابعدي أبيان إذا كاوي قاني أنا روحان واركين ويهي مكرفون كمصبيحي وكو حبلو ويا أبيان قفك مركو يهي أبيان وحيو يهي إنو حسبك كالدفاعو نينك كلاس سياسي كالسور جيدا يعني كي وحي اللامده أيو قضب يا قضب دي وكا حضل حسبك كو إيدايين كل كاسود بيتنكو كتوابه أما سوحنا وكتوابه أما السنة سوينا كسنة وجوابي، لكن القوة عضتي وعلى لو حي أنا وأنا كويدي وأبي كويدي أنتوا بينك وعطي، تبى تلد طريق يدي وكبيري، أنا وكمان هذا وحد الله يرام مصبح قاطي يا أنتي وقاطي يمد ولا ورقم تونا كمان هذا، وقيدين صحابة لو حي أكاد لو حيها يا أطلن كره ذلكم، يا أنا بحق من كره أنا قبل نقبل كروا قدومي مدعوني جمهورية السومالين قدومي حسب كل مية ولا قط من كرواي. وحيابان كهاد لي وحصيح مهو جامين كرا ضلكم مسمى هو جامين كرا وحيابان كهاد لي تكو صيح أنا هيدور كتشوابه هنا جبرد هادو كهاد ليه وأفين كي يحسبك كل مية لكن كمو هذا الوكاد لي نقول قاطيه وحنتبه القاطيه ما البوا حاله لمر أيه مصبح في الكودو هي أيه وحن يقول بتشرم بوك الأخت كايو كهاد لي أنا جيبا يا ويركو خوبا ترسل بحجة بقول نقدين أتبانو تشعلس لكن وحن كهاد لي وحد مبوك هاد لي ودنا وسويه مركان كي مكرفون كمصبح آها iyo wixii uu soo faray ina gaabadon kale sharaf weyna ayaa halka ka soo faraya kulkan yaabay aan weesaan u aqaanay iyo waxaan ku aqaanay aan ka waayay horta markii hore xisbiga kulmiyuu tagay go'aankii sameeyayna ana geeyay mar khaatina waxa iga ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ninkii fariidka gaabna ee xirsi baa iga ahaa aniga anoo maqan oo jabrutu ku maqan markan la soo hadlay maya halkii ma tagayo ma noqono waa tagay Soomaali waan ku qasbay waa tagay sawada maqlaysay waa yahay madaxweynuhu markuu yeyay waxa dhacay madaxweynuhu ma aragtay Xasan Gaafadhi ilaa anagu markii hore baynaa bixuma nan tagnay madaxweynaan u tagnay dabtana wuxuu rimaa waxaan aniga tagayna joojiyo markuu yeyay way jiyay isaga markii ba loo yeyay inta soo dhaadhacay aan lagu yeyay markan kugu sheego way waxaan arkay inuu lumayo oo gacanta ku hayay laakiin waxaan islaha تجي قعدتك ويا كسرنا قن معي، برو وحلا يداه هوري، حقا قلبت كي يقعد ضقن كي ويا قن هوري، والله ده البرج مركا ويندي وحقا لا يشيء قن هالكن كشيء معي، مركا نكا مكرفون كوه عن كوه الدينين وح سياسة ده كتشوابينين وحي عن كهضلة أنا وهضان إسماعيل هاي أبي بديري ويا أكبر ديان ويا أفكي سمي سكا كهذا دانو وان السياسة يزرو عضاضية وان إني نجوري وان إني جاي نتوصها وان كي شجعين وتضبط دي كم ذاها وجوري يقلا وانا بمرك وجود مسيل وكل تجيب هاي وجود تجوا وان كي كهذا السكا كتشواب دانو أنا وتشواب مي لكن تيو ما كتشواب أنت مع مصبيح صفر مصبيح هو كهضلة وانا جي ويدي لول بوقاتي يقول بو بابا هرت لول كوا حكم مسؤولة أما قفك سياسة حق عطو أما يونا قاضن إنه ورتبه حكم مسؤولة هذول دول قاضن أيوه دول دولة دولة ذا هي وحكل ترى دولة دولة توصل كل شغلة ذا هي ودتك الشعب قل لي يهين ودولة توصل كل ذا هي إن هيك قاضتو أنت هيك قاضتو عدة دون سسيسو الله يقانو إلى ما تحتوا ذهب إني ما لم بدت فوق رئيسية ترى هذا نينك استوم مواطن أما ما ذا حنقضي أما المواطن حنقضي أنت بنا ولا سيا هدي قف وقول لهم قولي كجرا وحويد صدق عصمته أنا جو وقت كذا يشعر بتشوي شعروا إما قلايا ويدية ولقي يالي أنت نارت وقرت بلور موسين ولقي إيه قال لي هو بلور بلور قلايرا إيه بلور قلايرا شعرني كأنا إسيا موهاي إن ويدي استق وإما قلايا مدح تويد وكش قينا يا كم أجو حمام إيه بين هصوب فرستوا كجواب تاي تاي أنا سيبي تورتين تسان كجواب
ninka aniga waligay yaalay lix bolooni siiyay wuxuu ahaa ninka xoogayaha guud ee maanta halkan jooga jiciir meeshii xoogayaha ninka la yidhaahdo xoogayihii dowladda hoose ina uu aadan meel uu iga siiyey bolog dib buu iga qaaday jiciir aniga waanu ogyahay waanuna ka wadaa haddaan taa ka jawaabo arrimaha khuseeya dhulka muuse cid maanta dacwadaha wuxuu yihi maxkamadaha ayaa ismaciil dacwada uga furan buu ina gaafaadhiirooda waa intii muuse u sheegay muuse intaa ku yidhi laysagu waxma ogeyn waxaan leeyahy taa muuse ku yidhi aniga weligay iyo allahay wax dacwada maxkamaduu i maqlayan cid walba maqlay weligay iyaale wax dacwada hal dhul meel qura ayaa weligay dacwad la iga furay wax dhula taasina wuxuu ahaa dhul aniga ay gu wareejiyeen xasan xayd ismaaciil caymis odagii golaha deegaankaa ow aadan allahuma sali cala maxamed ina oo cadahan iminka jooga ayaa aniga igu wareejiyey dhul layga iibiyey buu ahaa dabeetana ciddii iyaga siisay ee markaa aniga tooska laygu wareejiyey ayaa aniga igu qabsato dacwad furatay qofkuna hadduu dacwad maxkamadda ka furto hadday way caddaataan maxkamaduna way i wada xukumeen hadday gobol tahay hadday maxkamad sare tahay hadday gobol dib lagu celiyay fulin tahay fulin baanay taagan tahay anuutay tahay baan anugu sheegay aan waxa maqariyo weliga ayaa allah taasaa iga soo martay haddaan se u dhaadhaco isagaa diiqadan dhex fadhiye ninku hadduu xaarfa dhex fadhiyo wuu qastaa muuse xaar buu dhex fadhiya u qasanaya haddaanta u horeysa soo qata arrimaha dhulka dhulka uu sheegayuu leeyahay maxkamadaha waaniga ka jawaaba aniga waa dacwada qura haddaan soo qaato kiiu afkiisa ku hadlaya ama makarofoonka uu ahaa ina gaafaadhi muuse biixi waa ninka qura ahee madaxweynenimo doonaya ee min muwaatina nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid a saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta weye haddaan dib horta ugu noqdo waxaan ilaabay muuse biixi weligii dhulku muu yeelan hargeysa aabihiiba hal guri kulahaa goljannaa isagoo kabtana malaha wuu islowsan yahay waan xasuusinayaa oyna shiil dhidar la socdo isna kabtana ayaa odagii xaashim muuse shan iyo siddeetan jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimadaa wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhoweyda saddexda bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid waa kabtan markaa dhulbu weydiistay wuu ii yeedhay wuxuu ihi labadaa nin meel sii barkadan biyo hargeysa afar sakadood baa ka hooseeyo saddex reserve bay ahayd mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn madaafiicda shiinaa garanaya gaashaano sare shiine madaafiicda difaac cirkaa deganayd markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan dadku ay u dhawaadaan bahay sakadaasaan isaga iyo ina shiilu kala gooyo dhulkii ugu horreeyay horta ana hargeysa ka siiyey maantana konton bolood iyo lixdan bolood ka badan buu ku leeyahy iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon o qaawan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay habeenna muu shaqayn baa cushtana kamuu noqon meelle umuu shaqo tegin halkuu ka keena ilan anaaba siiyey labadii bolood u horreeyey ina shiilna lamaa siiyey isagana laa siiyey ina shiilo aqal buu ka dhisan isaguna labadii kale inama uu adeeru yahay ilmaadeeryihiin baa deganaa markii ugu dambeysay uu dejiyey isag markaa muuse saasaan horta dhul marka hore waxba ugu lahayn haddaan usoo noqdo ninka aan sheegay mujaahidka gaashnaala sare cismaan dacas baa la yidhaa dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dowladdu geed deebla ku lahayd laga siiyey uu wax ku beerayay oo uu sheegay uu tiifiyada ka hadlay oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jirayn weliba annaga reerkayga khaasa u magaciisii sheego sataxan way duubanta waa lasoo dayn doonaa beertii sidaa ahayd muuse anaa xoreystay buu ilaa maanta wuu haystaa madaxweynena dadkan uu ka doonaya habar jeclay muuse waa kaa habar jeclay muuse waa kaa waa cismaan dacas ninka beertiisii geed deeble ilaa maanta xoog ku haysta bal ninka isaaqa nin isaaqa xoog kaga haysta ama daarood usoo sheega dadkii daaroodka aqaladooda ka tegan baabeen maalin loo celiya si walba ay lidho dad saan hore ugu sheegay dad iyo dowlad iyo cid ka qabata midna wuu waay wuu koroneelka wuu indhalaa iyo gurigiisu fadhiya maalin walba u hadla cidna ma egto dadna waxa ugu xiga maxamuud xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad ugu xiga horta muuse waa kaa waa ninkaa beerta cismaan daxas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey eenu annagu maragga ugu ahay muuse wuxuu haystaa wuxuu ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilmo cabdillaahi jiray waa la garanayaa waa guuleed hotel dabadiisa dhulkaasi annagoo howlaha guudan inuu yaroo junior oona shaqeeyo ayaa cabdillaahi jiray beddel loo siiyey beertooda oo la siiyey isagaa ku haysta muuse waa adeerkii dejiyey ilaa maanta waa la ogyahay aniga cid uu yeedhay baana wasiir daakhili baan yidhaha igu markhaati furana warqadii markan u qoray ila waan garanaya aniga inaadan cismaan qaata la yidhaha cid walba naanays bay leedahay xoog iyo quwad iyo dagaal baa awoogii loogu bixiyo 27 jir buu ku dhintay
يسوونه مسعب ومسبيح عبد الدمير ويان نقول بنا نيس بوليا أو كأبتر صلا هدي تالق سوق تقول سو الله بمعها تصدحات صلي كان كوتبر مركز يرد عفتي بر وصع قلب يدوس عطوا ودي كميتك تقرب تجيرش كاركتي ودقي جودر والله وذا كرمايا أردن تالله يرحم إنهم كصدقوا عيدلوس عيال هاون السينما وأكد دقي حوجة كجقاتي سود بقول نور وهضبة ونك ديدين عليهم iska gasoo gudub buurtan kala jeexan labada talaabo inoo jigta anaga reerkayga abdullahi saciid baa leeyahay kuwi deganaa ayuu ila maanta ku haysta uu leeyahay waa beertay misaga waligaa beer isaga yabi toona argeysa ku yeeshay beeraha dadkii deegaanka anaga aday ku lahayn ila maanta ayuu ku haystay taaganta waqooyiga halkan halka loo dhaqaaqo geed dibli qolo abtiyaashii dhulka ku haystay way joogan magacood halka waxba ka sheegi maayo abaarto wuxuu ku haystaa qolo abdullahi sacada iyo qolo ri ahmeda mid cid aanay dhul isku haysanin muuse isaga ceebtiisa fadhaya ma jirto waa dhulka oo qura haddii loo soo noqdo dhulka dowladda ay leedahay kaas waa dadkii xoogga kaga qaatay muuse madaxweynenimada uu ku doonayaa ku fadhiyaa waxa weeye guriga shacabku degan yahay sanan uu guriga shacabku degan yahay uu degan yahay imika lay guriga madaxweynaha siiyo oo taa ka hadli maayo dhulka waqooyiga ka isaga yada abdiga uu dhexeeya nin inadeerkii dejiyay waxa laalo sharci uu leeyahay ma jirto waana uu degan madaxweynaha ana bixiya bal arad soo saaro warqada madaxweyne cid ku siiyey dhulka gurigiisa koonfurta ka ah isagaa did haddaba waa isla shacabkii uun wax allaala wax sharciyadu u haystoon ka ahayn sharciyad yaroo beenu dowladda hoose ka samaysto oon sharci ahayn maxaan u lahayn sida ilaan dhulka dowladda hoose ayaa sharciga samaysta laakiin waa maxay shacabku uu ka duwanya dowladda dhexa ku shaqle shacabka ayaa bixiya hadday bixin tahay iyo hadii la iibinayo waa madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyneku reeciga alla muuseynin madaxweynuhu ku xigeen riyaalana muuseynin siiraayana muuseynin intaa imika uu yahay buu been ku seestay uu sharci yaro oon jirin oon dhabeen ku seestay waxaan xasuustaa anoo daakhiri ah uu ninkii wasiirka awlaa buu ka ahan jiray dhintay allah yarxamu iyo sheeg magaciisii maya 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 kii buu ka dambeeyey ee joogi cismaan qaasim ayuu waraaqaha u keenay anaa ula hadla cismaan qaasim waxaan ku wari naga sii daa wax sharciyad oo u haysta oo saxi ma jirto waayo intaasoo qof unbaa bixiya shacabka dhulka ku yaala ama dowladdu way kaa iibisaa ama way kaa iibisaa dowladdu ama madaxweynaa bixiyo ku siiya wuxuu dadka ku eedayaa hebel gurigii dowladdu iibsaday cidna ma iibsato guriga dowladda qofku markuu ka baxayo wuu ku tabcay waxbuu ku dhisay sida abiib diriya oo kale had buu iibiyey abiib ninkuu ka iibiyna dowladdu ka iibsaday ninaynta guri dowladeed iibiya dowladdu mulkiyad iyo sharci midna uma samayso waa la wada ogyo waa la yaqaan yacni waa been abuurka uu makarofoonkan uu meesha soo dhigay uu ka hadlay uu yidhi weeye haddii aan intaa uga soo gudbo oo soo sheegay ilaa buurtii kala jeexnayd ugu yaraan 20 ama ka badan dacwooyina oo dhul ku saabsan been midna ma sheegayo ayaa muuse bixi wax maxkamadda uga furay wax dadku haystaa waana ninka madaxweynaha ku doonaya weeye haddii intaa laga soo gudbo oonu soo dhaafno wuxuu ninkaa makarofoonka ahaa yidhi ismaaciilo faylkiisu hayaa war annaga faylka iyaga ma haya annaga faylkiisa hayna muusena fayl halkan kuma leh maanta jawaabtayda badin maayo waxa weeyaan waxaan u sheegay inuu kuleeyay faylkiisu hayaa annagu waxaanu qabanay xafladan kusoo biiraynay xisbigan wadani maalintii waxaanu qabanay khamiistii baa la qabtay arbacadii isagoo gaadhiga lagu sido oo weliba inankii waday uu ku wada aan garanayo oo aad garanaysaan uu yahay kaa yaran adeerka uu ahaa haysta 9 cabdi yuusuf r ayaa telefoon ii soo diray wuxuu ihi adeer waanu ku doonaynaa adeer maxaad iga doonaysaa adeer arrin muhiimaynu ku doonaynaa dee adeer sootaynu dhammaysanay wuxuu ihi adeer waataynu dhammaysano wadan inaad gashaan ubaan kula gartay laakiin arrin aan taa qudisiinin baan kuu doonayaa waayahay baanu suuqan joogay waan ku celiyo waan shakiyay adeer miy cidu kula socotaa isagu sidaa waxaana wuxuu ihi may cidna lama socoto ciyaalkan sidoon dharkii isku goosoo talayo gurigii baan isa taagay waa arbacadii 5 iyo bartii galabnimo muuse xagga dambe lagu sidaa ii yimid waxaan leeyahay gaabar dhefeniga makarofoonka uu leh faylkaagu hayaayo maanaa faylkiisa haya mise isaga haya markuu arbacadii markan gelaya kolki cid weliba ii tacad weyda isagoo sida la ii keenay ee walaalkay oo mujaahid oo la socdaa kii xabadda isaga dhiyay uu la socday uu ihi naga fur albaabka waanu ku doonaynaa eedhi ma furayo uu ihi naga fur albaabka eedhi ma furayo kanna lama hadlayo wax hadal inaga ma dhexeeyaan uu walaalkay yidhi war naga fur annagaa ku wada doonaynay idinkama furaya baan kanna kama furayo
كل السعودي ووجب يسمعها ورجع أن هروه وذا كان هي مش شغلني والبي في صاحبها ما كاسانة قفل كهيا ما كاسا أوران كرا أيه هنا جابر ده أنا كنا أوران كرا إنتو شغل كوران كرا وارب والله كم معنا نجمو مارون إلى من توية سمال لنا ودبنا وقت وحيسك علي كل ميو تشوف أيه أنا قلنا ودني من تشوف من واحد صحافة ده يدو كحيق دمطة وكل هذوب بالعباء فرمسان لي سودة عدة هاي سطو iyo wax dhid agta ada joogta cid walba bal ka soo hadashay qof oo damqanayna in siyaasadda uu bal islaada baanahay nin adiga ku garanaya baanahay ninkii maxamed xaji ibraahim ciigal sheegay baatay inta wasiirka waligi marbuux xil dalkan ka qabta xilki wixii uu ka qaaday wuxuu geysanay wad garanaysan taariikhdu waa wax qoran Soomaaliya marbuux wasiir dakhla noqdo markii wixii dhacay iyo wixii uu geystay intaba wad garanaysan saxaafadahayga damaan ku sheegi doona barigi ibraahim xaji ciigal wuxuu wali waan xasuustaayo وحروه مشروع انتو يا ابي سدو حودي الا وحا اسلايون كدول كعصدين هدانا وحو يري كل كو اريي ورفدكي رفني سيبول ورفدكي محمد حاج ابراهيم قلبه الله ونحرسته مركا وحان ليهاي تاريخ داد وي قرنتي بوغاغ ادي سومالان هيستا انو دغرنا ما انغلين ديلنا ما انغلين كتاب عدونا عيدنا غدبكا غلين بان هيستا وحره وا فقش هدانا مكا موسى او تغو وحان نكون لا جنرالاد كا اوو سري مجاهد كا كنت تقول تقول يقول بود دتك كورن يا وافقش فقش إني ما ذو حياة عسكري أما كوه صوت رايلا وين أيضا كها هي إن الدولة محمد سياد بالرؤو أديجي أما سردون هو أديجو أما كوه دك على ما يهون نقض أيوه أنا وين أيضا ما نضل يرد أدينا إنه إذا كير بعنا أنا وقت قال وسوق كور ما يه ودوري لا تنشله وصدق كوب حسمين أي أنا نقوله oo shaqaalada dawladeed inay euro big grade dawladda oo ka shaqeeyo oo ma doonayno way garanaysa markuu waxan ka waran dal mid qura soo joojiyo leen Ismaaciil taas u xiray dibtaas u geystay taas tan waligaa dhameeray Ismaaciil kaas uu wax taray kaas uu qabtay kaas uu bulshii imeen san isagoo kabtano qaawan inta halkan uu dhulka u siinayay isagoo waligaa dhulku yeelan ayuun bay ahayd marka maxaan markan siinay oo dagan shan iyo siddeed jirka adeerka nooyay muxuu aha markan markuu siinayo bariyeel la siinayo dhulka siinayay muxuu samaynta noqday waxan saxaafadeeda ku sheegi doonaa موسى مدحوينها دونية وأقمة وصحاب ضايع ديور صحاب التوسعتها موسى محو أهانش لما تيجي هراء دولة دي سياد برا محو كدم نقضي تهون شيء يقر الماي ولا جيب عن وسيلة محقر المي مشاهد بون نقضي مشاهد نمدي محو كدم بي وكدم بيسي قول مسلم وكدم بيسي وتهيد زمان كل شيء دونه وقول مش بون نقضي موسى محو يقعنا كونفرتا بري يستناك saxaafada dadan ku sheegi doona muuse muxuu yaqaanaa gobolka laascaanood iyo dadka degan saxaafada dadan ku sheegi doona muuse muxuu yaqaanaa gobolka awdal iyo gobolka sanad saxaafada dadan ku sheegay waxaan ugu sheegayaa intii halgankii laga soo noqday ee la soo dhameeyay dhalinyaro badan oo daadinana dhalatoon garanaynba oo fahamsanayna wuxuu yahay marka waa in loo sheego qofka madaxweynaha umadan ka doonaya kuu yahay iyo wixii waa in la fahamsiyo loo sheego imka u dambaysa muuse وعنكي سلطانكي سوبر أول بابيين أنا أخذي أو كوكال أنصارت على مدى تاغن شلوي حكو شرية أو ضيال باب قبل كو شريين وسوية منصوري لشرين تو العكت مقيمين والله هاي نتاغن سلطانكي قود غرو يلالي وكو تمكة جير دلي سدو كد دلي مركو ورن وحو كد دلي وحن عنو وراو نبو يلو ورني مركي دنبو وحي كواو يور يرى يلو وابيين وحو يلي وان كاقع دبا حلكي وانا متقل الصاري ki dambu saareba burcayim ka ugu horeeyay dadan xal u dhanka hadlay baali bal dibaatada ayaa afada eega muuse waa aafo loo baahanyay dadkan iyo dalkan in laga qabto umada Soomaaliland waxaanu waxan eega baan leenahay umada Soomaaliland waxaanu leenahay codkiina wadan siya baan leenahay umada Soomaaliland waxaanu leenahay warnin dadka isku wadi kara ila sida aan gobolada u sheegay dadka u siman yihiin oo naxal iyo qabyaalad iyo xasidnimo iyo cuqdada aanay dhaaminin oo talaaya ka kaca codkiina ilaahay ku dhaaf shaqsiinina waxaad siinaan nin kale tolaya Soomaaliland ee Soomaaliland inta idin isu keenaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh